بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنا ونكسن داود يال ملك استوان نجلا سلطان الكني وأريال تي في كنا سود هذا برنامج جارة وأنا قلت لك جلي إن إنه حكوا جانو سوغان تينا يدغن كينا يسيدو كله أو جارة وقت حاضر كان مرتينا ونوي هاي أبوان هل أبور محمود هيبة جلال محمود هيبي كسودو اريال تي في هذه اضبط محطه محمد لما وسلام يا شقالها يا تلفزيون اريال تي في يا بلشو انت داوان برنامج كينا قيمها يا قايها بدن بعد يا اضبط سلام يا داوود يا اوغو هرين برنامج كينا وحنا غدونا برنامج اينو كله فقرنو اما كغبغنو سوغانتا ابوان كينا وين محمود هيبي جلال محمود هيبة وحا ودلك كسو نقضي إمكا مدوك هوبان معلمة لغا تشوغو أن أغوهرين أن محمود هيبة لوانا ياتمي إمكا سمالان لوان معلم أهدان كويديو انتباد كم أغنى ديمكا دلك دلك دمرو البوان إماني لكن انتا آن حريد أغول نغا ودنك إماراتكو وتطبيع طبعا سنة إيو بلو لكن defecation walba waxaan imanayay fasax walba waxaan imanayay markan u bato laba sanadood markan dalka maqnaado marba ku soo laabanay watay en marka laga soo dhawinina hadaan nahay baahda aerial tv iyo guud ahaan dadka reer Soomaaliland waa mahadsanid en barnaamijkeena ayaan si toos ah u gudagali doonaa iyo suuganta iyo taariikhdaada en ugu horeen adigoo soo koobaya waxaad si kooban noogu dulmartaa bal maxamed haybo waa kuma bismillaahir rahmaanir rahiim horta mar labaad waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha iyo bulshada daawanaysa barnaamijka shaqaalaha Aerial TV iyo bulshada inta daawanaysa barnaamijkaba maxamed haybo galaal horta dadku kulay daqof waliba baaqdheed iyo background buu leeyahay anigu waxaan ka dhashay family suugaaneed oo reer galaal la yiraahdo dadkuna u wada garanayo marka aan taariikhdeeda soo koobo waxa aan magaalada Barco anigoo afar jir soo galay 1976 kii markii ay ahayd ayaan soo galay hal sano kadib markii ay 78 kii ahaydna waxa aan u gudbay xamar halkaas oo aan dugsiga hoose ku soo dhameystay afar sanadood kadib waxaan ku soo laabtay magaaladeedii Barco dugsiga Sheekh Ibraahin ilaa dugsiga Sheekh Yusuf Kainoon ayaan ilaa standard 8 kii wax ka baranayay inta markii ay noqotay waxa bilaabmay kacdoonkii iyo dagaaladii waddanka ka dhacay waxaanan u baxnay Warsaw Feria waxaanu ka qayb qaadanay waxa la yahay hawl dadka iyagu waday intii dalka xoroobayna suugaantaydu may badnayn laakiin way socotay oo intaa way jirtay kumana xoog badnayn waddanka laakiin intii aan Imaaraadka galay oo laga bilaabo 2000 ayay xoog badatay intaa ka dambeysayba waa waday taariikhdeeduna sidaa weeyaan in aad u maasantay runtii waxaad noo soo koobtay taariikhdaadii nololeed mid waxbarasho iyo mid nololeedba waxaad daawadayaal waxaynu halka ka wada dhuganaynaa sida magaca ka muuqata maxamed haybo galaal waxa ku soo jeeda qoys suugaanta Soomaalida si weyn uga caana kuna caana qoraalka af Soomaaliga magaca galaal oo si weyn ay u garanay dadka Soomaaliyeed marka suugaantu sideedaba waa hidakeentay iyo adiga abwaan hidakeentay iyo hawlukeentay iyo waa cidaayad Ilaahay bixiyo iyo hido raac ayay suugaanta maxamuud haybo galaal waxaan oran karnaa waa suugaan hido raac waa sax qoys reer hido raacana ka timid sax hadaynu barnaamijka ku sii socono waxaad samaysaa gabayo iyo kulli maasooyin fara badan maadaama nin waddanka ka maqanahay dalka Imaaraadka adoo reer Imaaraad markaa bal marka ugu horeysa gabayga aad inuu ugu bilaabayso aad maanta daawadayaasha u soo qabanayso mahadsantay aad iyo aad baad mahadsantay suugaantaydu marka horeba waa suugaan caam sida ay u badan tahay qarannimada iyo dhibaatada colaadaha ka hadalkooda iyo waxa ay dadku had iyo jeer aaladantiisu tahay ayay suugaanteedu u badan tahay waxaanay leedahay gabayo
heeso geeraro iyo maansooyin intaba way leedahay aan maantana gabayga ugu horeeyay ee aan idin soo xulay waxa la yiraahdo mahuraan waxaan tiriyay 22kii bishii 1aad 2016kii mahuraan marka hore waa gabay aan la hurayn ayaan ujeedada magaca ugu baxay marxigtada aniga ayaa dadku waxay yaqaanaan mahuraan oo iswaafajin aan iswaafajiyey ayaan magaca ugu bixiyay gabayga waxaanu ka hadlayaa nimada qaranimada Soomaaliland iyo danta dalku sida ay tahay waxaanan dadka u iftiiminayaa sida ay mar walba ay u tahay munaasib in la adkeeyo nabadgelyada iyo in loo fikiro oo lagu wada socdo isku duubnaanta marka wuxuu ku bilaabmayaa gabaygaasi sida tan niman baa masaanaqa ku gala marinta geeraare oo uu maroor uga dhaca meerta iyo ceebe aan mahadad weynaha ka helin meel kasta ay tahay muslim lagu xajiimeeyo iyo qolo la maagayo iyo maaltix lagu doonayo midigta loo fayto magan baan ilaahay ka galay dooda macanaas magan baan ilaahay ka galay dooda macanaase murugana golaha kama rugsado magac xumaaneeda makhluuqa u soo joogsada uu deeqo maqalkiisa oo uu mareegta iyo qabsado minanka loo qayday ayuu macalinkaygii i faray muulka ku ahaaye mucdi ina galaaliya siduu marinada u jeexay muuse kale lagu daydaa maamka uu dhigay ama maxamed nuur iyo salaan madaxdii suugaanta markii faarax nuur iyo xarago milicsigii qowdhan muhashada suldaan timac cadiyo mudanihii qaasin muhashada suldaan timac cadiyo mudanihii qaasin ama markadii xaajiga iyo maakhir ficilkeeda maasooyinku tirin jiriya maaxdi cali jaamac majiiraha gamuutiya kartida muhandiskii bayle markii saalax laga naadiyeyo mawjadaha daalin milkii saalax laga naadiyeyo mawjadaha daalin iyo qaar kaloo meerin jiray hadalla miisaan leh ayuunbaan mulkiga reer adduun malaf ka haystaaye midnimiya in loo wada guntado magaca ciideenna ayaan mikrofoonka u sitaa maalin iyo leyle mahawigan istaagana dad uu wada mafsuudaaye hirarkan maquurtiyo dhulkan sudho maqaalkayga aad marag u noqoteena waan idin magowshin aad marag u noqoteene waan idin magowshina afarta maqaarkii sariyo maydhaxdii hore dhe mahuran odhaahu holaday milicsigeedii dheh maamkii abwaan iyo sifiin maansayahankii dheh mawjadaha soo hobta iyo weliba miisaan dheh mar kalena wuu ii hadhay maqal wuxuu sheego mugdi lama dugsado iyo qabiil mawdka kuu side e maskax iyo aqoon baa ku taray muunad iyo xooge maamuusku wuxuu saaran yahay midow quruumeede midhmidh iyo awood kuma heshaan mililka qoysqoyste maankiina kala weecda iyo muruqyada iswiiqa iyo mooska loo kala qoqobo maanta gacalkeennu meeshii xumayd iyo hungu madalku geeyaaye meermeerka laga fiican iyo maa calash weliye madaxuu idiin saaran yahay calanka muuqda madaxuu idiin saaran yahay calanka muuqdaaye manfici dalkiina iyo xarago moogan idilkiina masayr tuulo lagu oodayiyo madhac caruureedka iyo murugo loo saadiyaa maata wada taalla inta ay macaan idinla tahay maqanciskiinniiye mufti iyo wadaad lagu hirtiyo macalin diimeedka madhaafaanadii beledka iyo mahurtadii joogtay mas-uul iyo cidda u doorateen madax dhulkii hooyo ee midigta dhaartaad ogeyd magana kuu saaray maqalkiinnu waa diidan yahay mudantidiinniiye muslimka waynu wada sheeganaa muuro caabuday miyay ficil aboon tahay qabrigu waa madow yahay afartaana masale aan arkiyo maangadiiyo yaabdheh mahuraan odhaahu holaday milicsigeedii dheh mawjadaha soo hobta iyo weliba miisaan dheh maamkii abwaan iyo sifiin maansayahankii dheh mar kalena wuu ii hadhay maqal wuxuu sheego miidiya haddii ay da-aan malabka ciideenna ama umarsada horta iyo dirirku maansheeyo manfici la helo waxa u siman madaxyadaa noole meelay ahaataba dadkuna waysu mahuraane mareegahan la socda iyo qalbigan seegan marinkiisa miskiin iyo waxaa lagu dagaa maydhax iyo liide magaalaba midii ugu xigta u taagan midigtiiye boorama waxay magac ku tahay muuqa gabiileye nin maroodi jex lagu habo jooga minankeeda ayaan maalin gelinkeed berberadan uga maarmayne moolkaas sanaag iyo burcana sool martabadeeda ayaa lagu majeertaa hadday dhib u midoobaane sidaasaa maqaan suuban iyo madal ku gaadhaane oo uu macaaskiisu yahay maamulkaa jire gamcaha meel u wada jeesta ee maanka lala kaashto ayaa shacabka meecaad fog iyo maamus bawrare eh milgahaaga garo ehelkay oo miiska kuu dhigaye afartaana muuqku ifiyo madaxa suugaandhe mahuraan odhaahu holaday milicsigeedii dheh maamkii abwaan iyo sifiin maansayahankii dheh mawjadaha soo hobta iyo weliba miisaan dheh mar kalena wuu ii hadhay maqal wuxuu sheego oo daba miscirir lagu xidho goysa madaxeeda
ayaa mareykanka loo raacay iyo kadinka muunayne muwaafaqana aadmiga inay magac u soo hoysho oo ay mija hoose iyo madaxa kaalmayso ay madag iftiin badan u tahay mucaarif weeyaane nabadduna mujtamacii hantee moose cadowgeeda ee aan mu'aamarad dhibtiya yeelin mudaceeda ee meelmarkeedun xafida waa u macaan tahay miiqaba dunbaa lagu tolaa marada jeexnayde muraalka guud iyo danto haga muraadkeenna oo aan maroor lagu nagaan maalay sharafkeenna ayay inoo munaasiba haddaan maaganayn qarane munaafaqad la xoogeeyo iyo murugo loo ciidmo madhan weeye xaalkeedu iyo meehanow badane macnana suubin mayse ayaan cidina moogaanin afartaana midabkii runtiiyo marin tilmaameedde mahuraan odhaahu holoday milicsigeediidhe mawjadaha soo hoobta iyo weliba miisaandhe maamkii abwaan iyo sifiimaanse iyo hankiidhe mar kalena wuu ii hadhay maqal wuxu sheego macbuud bayna wada uumay iyo maaligii jiraya oo madasha nagu beeray iyo meeshan khayr kale ee marsa sahayda laga soo rogayo moodharada qaada madaaradan dadkii caashaqiyo muxuubada uunka dhirtanu mankii qariyay iyo meersiyada buurta milcda ifaysiyo hawada taalla madaxeenna muwaajigan halkii adaydaba midhig u daaqaya oo wada macaan goorta aad maagto cunidiisa ee weliba caanaha majilan laga madiidaayo ee baamulkigan kuu gartiya maayo daawacane mahad loo naqiyaba haboon moor la caabudee oo wuxuu ka maanacay halqiga laga maqnaadaaye aan wada mas-uul taabiciyo muumin noqonaaye mufti lagu dhibaateeyo iyo maamo lagu toogto iyo gelin miskiin lagu cadibay way mar weyn tahaye miisaanka ay leedahaan cidina moogayne xisaabina madhaafaanka iyo muhurto weeyaane innagaan milgii uu lahaa gudanin mawduucna ayaan meelaga kuusoo socdiyo mawdku kuu iman mahuraan intaas ku dhayi maasha allah waa gabayga mahuraan iyo abwaan mahuraan balintayna dhinaca kale boke sax inagoo sugaantiyeenna kusii dhex soconna eeleen abwaan maxamuud haybagala ah maxamedo bal inoo soo qabintana wax kale ugeen gabay ku xig ah gabayga kale ee aan caawa usoo xulayo real tv iyo mujtamaca dhegaysanayaba magaciisa waxaa la yidhahaa lahwi wuxuu soo baxay lahwi baa la yidhahaa lahwi wuxuu soo baxay 13-kii bishii labaad 1999-kii waa gabayada intii 1999-kii waa gabayada intii aanan dalka ka tegin aan tiriyey waana gabay had iyo jeer ahale xagga hore in ladnaantu fidna tahay dadkuna ay munaasib ku tahay marka ilaahay u garto inay dad ladan yihiin inay ku fara adeegaan xagga dambena wuxuu aynu soo marnay inaga qudheenno ay u egtahay inaanu ladnaanti ka baydhnay oo markii dalka lasoo galay dhibaatooyin fara badan iyo mashaqooyin fara badan iyo ay bilaabmeen marka gabaygaa horta ujeedooyinkiisu waa taa magaciisuna waa lahwi waxaanu ku bilaabmayaa sida tan wax dhaaxaan ku luuqeeyay oo kayga loo bogaye aan gabayla laba hawshido loox ku daabacayo lugta fiican waa lay ogaa inaan ka laadaayo maantana inaan liiliyaan laabta ku hayaaye laqwi iyo aanaan been ku darin laaxina u sheegin balaan laliyo maasooyinkan laacib ku ahaa aadmigu ladnaan maxajiyiya laas barwaaqa ahe nin kastoo la siiyaaba wuu laban legdeeyaaye liibaanta ruux lagu horaa laasan kari waa labow aadan iyo xaawa yaa lumay sabaan dheere iyagaba jannaa lagu unkay oo looga dhigay hooye oo layfka nololeed ilaah laag walbou sudhayo wax kastoo uu aadmigu lahdo yo looga dhigay xaye luufluuf awaariyo kulbay ladiska doorteena geedkii qudhee laga xarimay waa kuwii liqaya iyagaba lurkii soo qabsaday waa la soconnaa dad lixiiba iyo maalintuu helay laxaad buuxa fircoon baa ku leeleelay oo taagay luquntiiye ilaahay laftiisii halquullu ku duudsiyaye anigaa leh koonkaba ninkii liitay maqashiiye laacii u baxay baa u hoday laa qarsoodiyee isagana bad leecleecaysaa laabta loo dhigay makhluuqani lodkaa weeye oo weysku wada low ninkii lagu lisaa kuma xasilo leyl habeen qudha larkeediiyo wuxuun baa ku kaca laxawga shaydaane markuu laba cadhaanshaba qolow kula luloodaa innaguna inaan loo farraan hadal ka laabnayne 6-kii ilduufkii dhiciyo libingadkuu keenay laalaabadkii dirirta iyo loolanka iyo hawsha wuxuu aynu leeb iyo rasaas luqunta soo saaray aan lahashadeen iyo mabda'a ciidanka u loognay ama laarigii gaajada iyo labaqadkii soorta iyo leexadii sulubka iyo loolanka iyo leexadii sulubka iyo luunka iyo oonka lafihii helbii dhaladka ee laamiyada yaallay lamaanihii isdhalay iyo waxaan laqanka aasaynay ee aynu leexleexashiyo licishba u diidnay wixii aynu lacag quudhnay iyo laxamkii maalkeenna ee aan laxaadkii hantida lugi ka soo doogin siday noola wada liidatiyo laysinimadeenna libiqsiga indhaha fiiriyaan laasan araggiiye wadinkaa lacaabkiiyo ku wada laadka tacabkiiye
أن لبنت أتقدر إياه لول كهين كرينه واتلف دبر تلول كيا لاجي هي بلدك لهان شهر رجو جد وذا يا قارو اللي حصده أدولي بلقون تور قدان لوف كدير راده لهان ليرة إيه رير فلان ليشو كلا قادي لبدي رجو ذا شو جايبان ليش صوم رينه منا إن أنا لولم باك كلا لاب تقوايا لا ويجي نباسي رياض ولا على شرف كي لا ويجي نباسيه رياض ولا على شرف كي أنت لوسنا إياه ووح بدن تيمم كارلو ماي لفن كي النهار إياه ما تدان لهان جستوده أن لعذن كاتشو تشيني الليب كجودهن أن تلا لله يا هبون ليف كوضع صاره أن لحش على أنا وقوم ذن لامبض دوش ذي لبض عين كم كم واري كرا ليف أنتو ياي لقينا ما يا آدم كمجتمع لي تو اللي جي قل لي اليوم أنت إني ملقها لالا شرف كيه قل لي اليوم أنت إني ملقها لالا شرف له سجن أنت صحيح كلي رنتي جوجا نحر كيس أنت دخريس وحكا لحم وغطي وعدي يوانو صح تتك كسات وحا ينال حق هره مودستي ان وحكو شيغو كجري صح واش وقبي كل قيمه له امدنا اني قاطان او سدا قبيالدي وحيابها امكا كا دخيسات كا هادلسين لغا تغو صح ابسولوت واش دا ان جعل هي يادو دنيكا وختريا وخو اادي اادو جعل هي يادو قبا مركو كسو نقض لا اقبله لانا اوكي غرايو مجتمع انا دا اي كو دقبا اي كو دقبا محمود هايبي صح وحا جيرا غيرار اد ليد هايو لا يدحد قيرقير وا جيرا وا صح غيرار كقيرقير صح بل سيدو كيمنغو اير غيرار كلا يدها دمغ ابا واد كغران كارتا اي وا دد ان هايسن او دد توسن عمر بدن ولن ليمونيا او ايريا وا امر ولبا كغدمليسو وخه توسنا اي لوغا باهنا اني راعان ان ماركا بولشدا ايو كلا هادليا بايد بايدك gormaad samaysay dareer waxaan sameeyay arar 23kii bishii 3aad 2016 sanadkiina way daartay xagaa joogtay markaa waxaan joogay magaalada Sharqa wadanka Imaaraadka Carabta ay joogtay ha iyada oo aan waqti kastaba de aan ku hawlanahay oo aan aad iyo aad u jecelay inaan mujtamaacayga iyo bulshooyinka aan ka abuurmay aan baraarujiyo oo waxa maskaxdeedu tusto aan lagu sheego suugan wasa بقبل قاعد العير يعني إيو داو شونه وقرار قرار كان قرار كان العير ليه له سيدا أنكو شجرة تحيا لبعضك بس تضحات لبعضك كوني يلا حيا طبعا كأيو سما يسمع وحنا كوبلا ما يسيدا تن قرار أنا عرب كي جيو أغلى جيجا ككينا يو عبارة عن فكرة يي على شيء ذكر ده جدو سيدا أوركو ما أنت عالم كاو جم وغدو وراه ذي ذا قد يدو أيضا لا ينقو أمي عرضنا لما بقبل شوي كيالا aad ka saaran ka qaadayo sida ay cusigeen iyo awadeen u yihiin codkayga ku abaaray ayaan aawad dadkayga casumaad ugu deeqay aradiisa horeeti ayaan artiisu ku dhaafin markaad caabudo ee cibaadadiisa haboon iyo qabsidiisa ku foofto ee aan ku kugu tilmaamay amalkaagu ahaado ee arabkaaga iyo unku agtaada ka badbaado ayuun baad cigataayo ducadaada qudoon iyo codkaagii baxayaayo على عشاد كرو تاكتي قد شاي على عشاد كرو تاكتي قد شغيدة شاي عادل كو أرحماي هداد عاسيدة دين تقو توقيت كين نقصلايو عشر كيسا كبايلو وعقل غاقي يمان كيو علو شاد اوديدو اللذات كيدي سيوهيو القابا كي مادا عرن اوي كترتا القابا كي مادا عرن اوي كترتا عرر بينا قمقضي عادل إذا تمانتو afi aad albataan iyo toobad qirsada eebo oo aan ka baydsan ka weecda marka caalinka diinta iyo culimadeena hagaagsan roola talinaya iyo caadilkiin iyo shiiqiyo odkarkaaga adeecdo odkarkaaga adeecdo ay dhakiina wax siiyo aamada dhulka joogta ee oryaaminta si boodiyo arka baahan dhaqdiina aqiibkiisa ku raacdo ayuun baad cigataano arcaraafka adduunkiyo asrada ka baxdaano aruurtiinu kartaaye haddaad caaqiladii iyo kaad cimaamadataanba cirsanaysa intaasoo suuqyadaa ku cuntaano ardigiisa iyo ruuxda ay un aad ku wadaan ciladaad kaydisay weeye oo ciqaabaa ka yimaada adhana way ku jirtaa circiir baynaga muuqdiya caada liidata maanta afi aad albataan iyo toobad cirsada eebo oo caynka baydsan ka weecda markaad ciidda dhulkaaga ee rabigeen cududiisa cushanool ku bineeyey cirka taagay dusheeda ee intuu caalamka qaybshay codkeenna ku abuuray intuu caalamka qaybshay
adkeena ku abuuray hadhowna aad umrigaaga iyo cadaadkaaga ku laasane marka aad ka carowdana calooshaada galaysiyo arradaada wanaagsan cududaada iyo xoogiya caqligaagu ilaasho ee wixii aan cuntamaynin cundigaagu u diido ayuunbaad cigataano laydhiisa carfanaysiyo caleentaa dhirta saaran alfataasamahooda e haddii aad carradiiba calaamada ula dhaqaaqdo oo cuudkii daaqi lahaa iyo calafkiiba ka oodo oo ninba uu culif sheegto oo ishu diida cagteeda cilladaad kaydisay weeye oo ciqaab baa ka yimaada cadhana way ku jirtaaye circiir bay naga muuqdiyo caado liidata maanta e afi aad dalbataan iyo toobad ciirsada eebbo oo caynkaa baydhsan ka waada marka aad calankaagiyo magacaaga cisayso ee caaradiisiiyo muuqa ka ilaaliso ceebta ee aniqaha sharaftiisa cilaynaya nacdaane cududiinna difaaciyo ciidan aad ka dhigtaane madaxdiinna codkoodu caqligiinna ku baydho ee casharka ay bixiyaanba cid u hiilisa yeesho ayuunbaad cigataano caalamkoo ku adeeciyo ictiraaf ma heshaano nin kastoo ku canaaday cagaha kuu subkayaaye haddii aad ku ciyaarto oo haddii aad ku ciyaarto oo colaada isugu baaqdo oo cishaday hawl yari joogto cilinkiinna wax saariyo cunshurtiinna la waayo cilladaad kaydisay weeye oo ciqaab baa ka yimaada adhana way ku jirtaa circiir bay naga muuqdiya caada liidata maanta e afi aad dalbataan iyo toobad cirsada eebbo oo caynkaa baydhsan ka waada caynkaa baydhsan ka waada caynkaas ayuu ku dhan yahay geeraarka la yidhaha ciirciir circiir bay naga muuqda circiir bay naga muuqdiyo caada liidata maanta maasha allah runtii waa gabay ka muuqato tala iyo waana iyo wax sheeg fara badan kolay nin weyn dee wax loo yaqaanay inuu ummadda mar walba weliba hawl abuurin mar ku darsaag waa nimo mar walba dadka talada iyo soo gudbinaya waa laga filay inuu noqdo dadka talada iyo sugaantaba dadka ugu absolutelywaad mahadsantahay maxamuud haybe maxamed waxaad ka mid tahay abwaaniinta waaweyn haddana abwaaninta dhallinyarada abwaaninta dhallinyaradana waad la dhaqantahayo nin furfuran baa to ku dhex jira oo arrimaha abwaaninta dhallinyarada ka hadasha inta badan ama jacaylka ama arrimaha noocaas ood ka hadasha balintaan aan u gelin waxyaabaha jacaylka ka tiri qarannimada waad mahadsantahay maxamed oo aad iyo aad baad u mahadsantahay waana su-aal mugeediya miisaankeedaba leh qarannimada wax badan baan ka idhi gabayadeeduna waa fara badan yihiin waxaanan iminka kuusoo diyaargareeyey oo aan halkan ugu soo talagalay gabay la yidhaaho sumad qaran magaciisaba la yidhaha sumad qaran ninaanu saaxiib nahay oo la yidhaha maxamuud maxamed dhegay galayd ayaa u bixiyay gabayga magacaa sumad qaran leanno markii aan dalkayga ku dhaatay ee aan sheegtay ayuu yidhi gabaygana waa sumad qaran oo saasuu gabaygaas magacaa kula baxay marka somalilan baan ku faanay aad iyo aad iyadoo ay dad aan somalilan u dhalani iyar tirtireen ayaan isu sheeg waxaa tahay iyo dalkaaga wuxuu aad u sheeg ha markaa gabaygaas sumad qaran la yidhaaho wuxuu soo baxay 8 June aad buu u dhowaa waqtigiisu waa dhow yahay bishanaynu ku jira bishii ka horreysay ayuu soo baxay 8 June 2017 waa gabay aan runtii markaan isidhi sugaanteeda eegayna anigu aan aad iyo aad jeclay leanno maadaama aan dalkaygi iyo dadkaygii ku dhaadanayo wuxuu ku bilaabmayaa sida tan ninkii la odhan jiray galayd baan kula qabsaday waxa uu ku bilaabmayaa sida tan gabay kuma sagsaagiyo murtida sugan galaydhowe markaan soodinteediiyo u galo suubiskiiyo dooda ee aan sallaanka ula baxo sare uqaadkeeda sadrigaagu wuu garanayaa seebka aan maro e surma seegta iyo layga badan sibiqda hawraare su-aal ruux iweydiiyey baan siin wuxuu rabay ansaani ugu sheegayaa saxan warkaygiiye inaan suuraddayda u bandhigo sababtu weeyaane sidii aad tiqiin baan u odhan sahal amuuraae sanduuqiyo dhagaa iigu haysaafay maantane somalilan baan u ahay sawrac iyo muuqe oo saatirkay iiga dhigay sumadan guurayne sinji iyo ab lagu faano iyo saba markay joogto saldhiggeedu meeshuu ahaa sad iyo miisaanka sool iyo sintaa badhan xitiyo sabar nugaaleedka sanaag iyo sidaha maydhgal iyo sabada buu hoodle saraar iyo burciyo saaxil iyo sulubka ood weyne selel iyo socdaa booram iyo gabilay saydhkeeda siraadka hargeysiya ka baxa soonhayada hawdka ayuu aniga siidhkayga iyo suunku gelayaay inaan saadadii caalamka iyo seeska ka abuurmay oo waxaan ciday seeganta ay saaka la arkay waa waxaan ciday seegan tahay saaka la arkayne
سمانيا وحو قران لها سهيدا تاريخ ذو سويالك واي ايغو تال سوبان والي قيدي سلطان موغدا وايال صحيح سمير كدول قاطا سما تاليا يالغو قم ايا ساعد قرب جوغا سنان قورتي لو تبابريا سوكي دا حالاتك سياسي قدن توفيدان ايا قعل شبورا ايا سبي ايا بربار لغو هرتان عدي سلوغينين هوانا صفاتك ايا اقول سيباشادا عيبتا ووضا صفاتكو دالكان سامي اولا هاي سوري مدق اللعية وحا صدر كديقينين سافي بولول كيجي يكي هاي سبيل كتشوغاي سافي بولول كيجي يكي هاي سبيل كتشوغاي نباد لغو ثقافية أمنيغا صوف كان لغو مالو سوريا دا لغوريا مرتيدة سومل كاللولوغو سباو لغو غرقارية عدو سامن كو آفيي سالي لغو عوائية بلشادة سيداتا ماموسكا غبا نما سقير يا كبير سوران هرير تايدا أيوم بو سبحانكو غلدي سوچيران دقن إيبا سندكو كابي إيا سانة دي مغا ودوني دا نوو دا سقيري سيران إدل كيد سنة وضع عبادة استئية صالح يا عالم مسلم سعاني يبانو نهاي إهل صلاة ذي واتا سجودي واتشكو سحو بردان تاهي سقاتشان كتابع كفرق السيئة شلماتك يسوسك خايمة إله سيري يا عاد كيزو سباليا أنك أنك مهي رسول وين كلي سعبت ملوه يان إنان صديق لما الله وحان هاي سلطانات لغو دايدو إيه هايقا سادة إما نقانا سيكسيكا إيه سارفيا دا دوة من نقانا سيكسيكا إيه سارفيا دا دوة سيد حالكم أنتاي إيهيو dan iyo saadaasho waso hana tala markaas juusho waligeed aan markaas taas baan gabiga ugu jawaab ha gabiga marka gabiga soo waxa su'aashii jawaabteedii sumad qaran baad ugu jawaab su'aasha iyo jawaabteedii ha waxba ku si dheeran mayno waa sax tilmaamo badan oo qaranka Soomaaliland iyo dawladnimada iyo xurmaadka haashay intaasan kaga gudbinaa sumad qaran hadaba imika dhinci dhalinyarada iyo jacaylka iyo kulli markay dadku daawadaan maxamuud haybo jacaylka ka hadlay sax تعالك واحد كتير سنتين نجيني. ما كده واحد تيرين إيشو؟ أنت كهرباء أنت أنا بلابين واحد تيرين تا. أما أنا القرآن كبلاب. صح. شو جا كهرباء وستي؟ شو جا كهرباء ودرين؟ إلا درين كي يقول الشو حبا ما تريه. لأنه مرك أما واحد دعوته أما واحد مقشه أما واحد أركته أي واحد كعيسى شعور هذا. مرك شعور كعذو. ayuu gabaygu isagu isfuraya halkii aad ka qaadi lahayd iyo wadadii aad marin lahayd ba kulli anigu shaqsi baan ahaydo had iyo jeer la gabayadaydu marka aan wax diido ama wax ku farxo ayay yimaadaan ha in wax jirtaa hees aad samaysay muddo ay ku dambeeyay dhalinyaradu aad u dhageystaan dadka in bulshada ku dhex jirtay oo uu qaaday fanaanka Axmed Saki sax in cirkiya samada qabo ayay dhigay bal heesta iyo faafayn kooban naga waad mahadsantahay maxamed oo heestaas horta waa hees jacayl ah af Soomaaliguna dadka yaqaana uma baahna tafaasiir fara badan waa qof aad aad iyo aad ugu tacabtay oo markii aad ku tacabtay haddana aad ka aragtay in uu aanu hayn wadadii aad ku tacabtay marka aniga caqli agahayga iyo caqligu kugu daalo oo abaalkaygii cunta ah arkii samada qabo arriiriga iga yare way aad arriiriga iga yare marka heesta runtu sidee tahay Axmed Saki baa qaada waxaana ka mid tahay suugaanteeda qaybaha jacaylka qaybaha jacaylka ha sidaa ku timna sidaa wey jacaylkan wadi ku dhex jirnaa ma jirtaa wax maanso ama gabay ah oo jacaylka aad sidiisa gaar uga samaysan heesidu ahayn leeg orde maxamed oo aad mahadsantahay aad iyo aad su'aal aad iyo aad wanaagsan jacaylku waa mabda ka mid ah mabaadiida ummadu ay had iyo jeeraale ka hadlaan waana dadka qaar dadka qaar waxba yidhaan waa waxa ugu xoog badan ee bini aadanka jihadiisa ama khalkhaliya ama ka weeciya ama hadii ebedankeeda leeyahay laano waa mustaqbal ilaahay baa isu abuuray wax walba nooluhu bini aadanku had iyo jeeraale dawo is jeclaada rag iyo dumarba aniguna ka mid baan ahay wuu soo maray waana ka gabiyey waana idin hayaa suugaanta jaddaadii ay weydiisan waa idin marinayaa gabay urdin la yidhaah ayaan hadda sidaa maanta dani weyn baana wax lay maradii aradu ka soo baxdo aradii jacaylkii kala caagnaan jiray laakiin haddana dee hadafka iyo dooxa iyo rabitaankaagu iyo da'du way isla socdaan way isla socdaan ni weyn waxa jalaan karaa ni yar waxa jalaan karaa maxamed adiga jacayl maxuu ku dhacay aad gabaygaad ka garan doontaa ordan gabayga aan ku hayo ayaad ka garan doontaa hadde qofkii aan doonayo ayaan ku tilmaantay marka waana suugaanta aan ilaaha suugaantaada jacaylka ugu xoog badan yahay buu ka mid yahay gabaygan la yidhaaha ordan okay way gabaygaasan kusoo dhawaanay waa yahay gabaygan la yidhaaha ordan
isaga taariikhdiisu waa sikrad la sheegi maayo, laakiin isaga unbaa la bilaabayaa. Marka uu jacayl kugu artamay caasha kugu keeno ee uu caqliga kaa geliya cadhafyadii uurka, cidle inaad wareegtiyo inaad curiso geeraarka, calooshaadu kama baaqatiyo camalku awgaaye, waa caadadii lagu yiqiin caashaq weligeed. Waa caadadii lagu yiqiin caashaq weligeede. Anna cagaha meeshaan dhigay cudi markaa joogto arabkiiyo waxaan maalayaa cod iyo liishaane, oo waxaan caddeeyaa middaan saartay calankiiye, caawana ma baydhbaydhaya caalamkiiyo uunka, cunsigeeda waa warinayaa curbla moodiiye, arradaba ma joogtaan qabaacidan misaalaaye, casharkeeda aan galo runbaa lagu caweeya. Urdin uguba aan yaab qabtiyo qurux culayskeeda, asaan midaba muuqlala cajabo camalku deeqaaya, cilmi xoog la cada iyo dhaqan gala calooshaada, cudoonaanta waji caashaq iyo ciidan kugu beera. Ammaanka iyo dhabannadan cartiyo dheeha ku cidaadan, ilka wada caddaadiya dibnaha ciilka bi'inaya, abaaliyaha cunaa qarinaya iyo qobolka qoorteeda, cududaha cagaa iyo gamcaha cad iyo jiidhkeeda, alaalaha caarada timaha cududa ruuxdeeda, alaalaha caarada timaha cilibta ruuxdeeda, codiyaha faraha lagu dhidbiyo suuniyaha coodan, cusigeeda laafyaha camiro caadi socodkeeda, codku deeqa carab dalabla oo culaya maankaaga, arbi sare cindeeda iyo sharaf caalinimo diinta, awodhalad canaan laga rabiya cadho maqaalkeeda, amba lagu tabciyo waa sidii cunabka geedaaye, cishriin laba u dhiman cumriga caawa saan, cishriin laba u dhiman cumriga caawa saan huba ee inta dumarka lagu soo cugto, u dhaafay calankeedu ceeb laga fogeeyey markaan cayn walba u dheehdo, aan ciriqa loo umay iyo dayac caqiibkeeda, cabirku wanaag iyo samaan caadil ugu deeqay ee uu nafteeda u camiray caalamka u joogta, ayuunbaan cajabayaa sidaan cudi u gaadhayn, ayuunbaan cajabayaa sidaan cudi u gaadhayne, haddii aan cadceed iyo biyuhu caymin nolosheeda, cosob iyo dhirtaba kama baxan doog cagaar lehiye, ciidana baddaa lagu dhidbiyo cadhafyadaa buurto, haddii aanay cududoodu hayn maba cuslaateene, ragna ciidan waxaa looga dhigay qaarka dumareede, aneeqaad ma yeeshan haddaan loo calaamadinne, markay quudka kuu kaydiso iyo ceeshka gurigaaga ee ay caruur ku dhashaad caadi noqotaaye, cirsiga haween baa tirtira aata nololeed, cirsiga haween baa tirtira aata nololeed, ana ogashadooda iyo hadduu caashaq igu beermay dadka caalamkan kala mid ahay, ceebna iima lehe, antariyo wuxuu baday la maqal carabigii qayse, cilmina waa ogsoonahay inuu ciidda hoos maraye, aniguna cabsida waan qabaa caajis iyo luude, qalooshaydan baa lagu rakibay caynka ay tahaye, ambariyo sidii cawlka dahab laygu qaad cadare, cuntadiiyo waxaan uga go'aa ceeshka idilkoode calmadae, casiisow inuu calafku ii raaco, aan caafimaadku hantiyaan ka codsanaya. Ordin halkaasuu ku dhan yahay runtii, ammaan iyo sifayn fara badan ayaa ka dhex muuqatay maasha allah. Waad mahadsantahay maxamed, waad mahadsantahay. Bal dhinaca jacaylka makaa kaga gudubno. Maxamed Haybe, adigu abwaana, haddana waxaad ka dhex muuqataa siyaasadda. Waad mahadsantahay. Ma la odhan karaa siyaasadda laftiga? Waddankeennu haa, waddankeennu wuxuu leeyahay asxaab qaran oo dee aynu inagu samaysanay oo hantida ummadda ka mid ah. Markaa xisbiyada xisbi ka mid ah oo la yidhaaha kulmiye ayaan anigu ka tirsanahay nafsi ahaan, aad iyo aadna u siboorsanahay waxqabadkiisa iyo ahdaaftiisa iyo horumarkiisa. Marka intaas ayaa ugu dhow siyaasi ahaan xisbiga aan ka midka ahay, waxaanan jecelahay danta qaranku inay mar walba sida ugu toosan u socoto. Su'aantaada siyaasadda iyadoo ma kaga qayb qaadata? Aad iyo aad xisbigayga waan ku ammaanaa, marka loo baahdo kulmiye waana jiran gabayaan ku ammaano xisbiga kulmiye ay haysaba. Okay, waa u gelimina gabayada ammaanta kulmiye. Waxaa jira baanso aad leedahay oo la yidhaaha dhursug, waxaan maayay maanta o dhan gabayeen sugan. Waa sax. Dhursug dadkay leedahay oo jirta maansooyinkayga ka mid tahay, dadka ayay kula talinaysaa inaanay qaybsamin sidii sugaanteeda horeba u badnayd. Hadiyo jeeraale, dadku deegaanka reer Hebelbaale, halkaa Hebelbaale, waxa weeye waxyaala aan loo baahnayna qarannimada duraya ayay ka mid tahay. Isriixa la isriixayo iyo qaybsanaanta ayay labadaba ka hor imanaysaa. Dhursug waxa la yidhaahda haa, maansada dhursug waxay soo baxday 14-kii bishii 12-aad 2015-ka. Dhursug laba sano ka hor ayay soo baxday, waxaanay la hadashay shacbiweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaanay ku bilaabaysaa sida tan. Dhib badanaa hawl adduun maxaa dhaka faar xun iyo dhiif iyo uma lagu qabaa,
maxaa dheeliga jiriya dhaliisha qofkii nabcaa dhaayuhu ku xanuunayaan dhegtiisa maxaa akhbaar dharaartii soo gashaba dhambaalku u sheegayaa dhexdeeda amuurta taal maxaa ruux dheelinto intuu dhiiggii ku kacay naftuba ka dhaqaaqdado dheeggiisu xabaasha galay maxaa dardharkaysiteen dhammaan iska tuurado xiskoodii dhaawacmo dhallaanku ku qayliyaa maxaa dhalanteedka yaal haliyay lagu dhaato iyo haldoor dhiidhiyo ku lumay miyaanu dhammaan xumo miyaan dirir laga dhergayn miyaan dhalad baan ihiyo laandheera ana u dhashiyo dhurwaa baan ahay idlaan miyaan dhimashada xun iyo dhac iyo boob laga gudbayn dhasheennu miyaanay korin wixii shalay lagu dhugtamay dhitada ay reebtay iyo miyaan dhaxalkii la arag miyaan dhacar iyo haraad miyaan dhacar iyo haraad degmadu dhaafayn mar qura halkaynu ka dhoohannahay maxaa dhaqan toosan iyo dhismaha dadku raacay iyo dhismihii qaran inaga helay dhulkaad kala sheegateen dhirtaa kala boobaysaan dhagxaantiiyo ciidda iyo dhaameelkii daatay baa dhammaan isku haysataan hadduu ruux meel dhidmo inuu dhuuniga ka dayo dharaar qura ugu hamiyo dhawaaq baa yeedhayo dhiilaa lagu baaqayaa intii dherigooda iyo dhiishooda u buuxdaybaa dhardhaar kale eegayo dhimbiil ruuxii shitaba iyagu ka dhalaalayo dhoosaaliga ugu xun badan dalkuba waa wada dhudhubo dharooriyo waa bannaan dhuuxiisa biyaha ku jira dhammaanteen inaga badan wixii ku dhex nool halqigu dheeftiisa ma laasan karo qofkii dhudhun maale ee wuxuun ku dhaqaaqa ee isagu dhididee tabcaday dhammaanteen wax ugu filan hadduu dhacan kuu noqdo cadaawaha dhiiran iyo intuu dhaxan kaa dugsiyo dheegaaga baraa ka qodo miyaanu ka kaa dhamce dhabaabco aadmi kale dheeftiisii ula gale dhashiisaba kaa rartiyo adiga kuu dhaamin bahal maxaa uga dhimanaysaan ninkee keligii dhammays dheehdoo isu taagi kara dhirbaaxo xanuun la hiyo dhib baa ina soo maro colaad dhumuc weyn lehbaa dhiiggeennaa miirato waataynu ka dheelmanne dhufaysyada hawdka iyo dhacarta laynoo qube dhaydaa xoolaha irmaan dhadhama soo joogsatee dhaydaa xoolaha irmaan dhadhama soo joogsatee waxaynu dhaqaale iyo dhac iyo duunyo u lahayn dad kale dhammidood rartee dharaar cad horteenna uun raggii dhaxalka u lahaa dhammaan lagu laynayee hadduu rabbi kuu dhacsho dhanaankiisiiyo macaan adiga kuu dhiibadoo xaqaagii kugu dhibtiray miyaanay dhisoo dhaqiyo dhurwaa ka ilaasha iyo dhinaca isa saara iyo dhoweyso walaalka iyo dhuuxeedaa wada cun iyo hambada isu dhiiba iyo dhowr ohana ku ekayn dhabtii aan u daadegee haddaan dheeliga jiriyo dhaleecada layska bi'in inuu dhitinaayo qaran dhallaankaa garanayee dhug iyo fahmo yeesha oo rag baynu u dhiibanno dharaar cad u dooranno weliba wada dhaarine dhaqaalaha beledka iyo dhaqanka aan leenihiyo diinteenna dhammayska tiran dhudhunka ugu hiiliyo dhabbada ay kugu hagaan dhexdiinna u wada xidho dhagaha maqalka u furo kalsooni dhammaysa iyo dhiidhiga ugu deeqa oo dhabarka laga jeedo iyo dhinaca isu taaga oo dhangadaha wada sito talada ay ku dhigaan dhiifiyaha ka keenin hadal dhawaaqoodun ku soco dhismana xaajada u dah dhismana xaajada u dah dhursub iyaduna intaas ayay ku dhantay intaa ayay ku dhantahay dhursub daawadayaal weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenna suugaanta ee martida uu inoogu yahay abwaan maxamuud haybe galaal barnaamijka waxaa si toosa aad ugala socotaan telefishinka aerial tv waxa barnaamijkan ku hawlan oo duubista iyo kamaradaha ku hawlan howlwadeennada ay ka mid yihiin shaafiic xasan dhiibsan mubaarak aadan mire cali maxamuud haybe jibriil kennedy iyo sidoo kale sidaam cali maarka dhammaanba u mahadnaqaynaa bahdaas barnaamijka duubistiisa ku hawlan barnaamijkana wuxuu aad kala socotaan aerial tv goobta aan ku sugannahay waa beerta alla aamin waxaan si weyn ugu mahadnaqaynaa mulkiilaha beertan alla aamin waxaynu joognaa gabagabadii iyo guntii barnaamijka maxamuud haybena waxaan ka codsanaynaa waxa ugu dambeeya ama gabay ama geeraar ama maanso aad nugu soo xulisa barnaamijka aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay maxamed ow aniguna waan u mahadnaqayaa dhallinyarada kamaradaha iyo duubaysa dhammaan sugaanta halkan ka socotaba iyo t v-gaba waxaan kaloo sidaa aad sheegtay u mahadnaqayaa mulkiilaha beerta aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa haddii aad aniga ii dhiibtay oo aad igu tidhi maxamed ow soo gunaanad
waxaan ku soo gunaanadaya gabay la yiraahdo qaangaad. Qaangaad wuxuu soo baxay 20kii bishii 7aad 2016ka. Waxaanu ka hadlayaa waxyaalaha had iyo jeer ee inaga reebay ummadaha ee ay ummaduhu qabsadeen inagana dib inoo dhigay ee dalkeena maanta halka uu taagan yahay joojiyay. Ayaan waxaan maskaxdayda ku dhalatay inaan ka gabiyo wixii Soomaalida ama haddii ay bedelkeen mujtamaca Soomaaliyeed dee khayrkii ka reebay. Gabayga qaangaad baan u bixiyey. Waxaanu ku bilaabmayaa sida tan. Wax badan baan idiin qeexay aan qoray warkaygii oon gabay idiin soo qadimay. Aad u qara weyna sidii baan qasnada buuxa iyo qalin u haystaaye. Aan qiil u soo naadiyaa aad ku qanacdaane. Qaadaa dhigaygii iyo murtidu waa wax kuu qayan. Qadhaad laga hawoodiyo odhaah qeedhin ma aqaan. Qadhaad laga hawoodiyo odhaah qeedhin ma aqaane qaafiyadda uu leeyihiyo. Weliba qaabaynta qalloocuma idhaahdiyo si aan aadamaha qaban. Qaangaadhka aan ku hayiyo qowlkan igu gaaxday. Maantana qabsada waa miday wada qiraysaane. qaylo badan qasiyo buuq socdiyo qaxar la miiqaayo qulub iyo qolaad lagu qarwiyo qodax la aasaayo qabiil iyo afcaal qoysah iyo qudhun la beeraayo qalbi xumaha loo fayda iyo qoonta ehelkiisa qayd ciidda lagu jeexayo iyo qaybin lagu dhaato qiiriyo naxliga lagu dhinti iyo qaafil taladiisa qabyo laguma weydaarto iyo qoomamiyo ceebe waa waxaynu quus ugu hadhniyo qoomitaal darane ay inagu quulquulayaan badiba qayrkeene maankii qariban baan wixii qoomay garanayne aan qiiq ka baydhiya aqoon qool naftow darane miyaynaan qaraareen ragwash daba qabteeyahay qanqandhiifad sharaf loo qabiyo qadaf la xoogaystay qoorto la wada taaga iyo qabiyo hawshiisa nabad lagu qamaaro nabad lagu qamaarayo iyo quursi iyo baane qalqalloocad xaajada badheer loo qotominaayo qiilaan sugnayn iyo odhaha qaladka taageerta mas-uuliyad qayirana waxay qaado urinaysaa iyo qurs dad lagu iibsado quudka ku adeega waa waxaynu quus ugu hadhiyo qoomitaal darane ay inagu quulquulayaan badiba qayrkeene maankii qariban baan wixii qoomay garanayne aan qiiq ka baydhiya aqoon qool naftow darane miyaynaan qaraarin ragwash daba qabteeyahay qormadaad lahayd oo la noco qaaya waxaa yaalla aan qiimo kula yeelanayo qurux ku deeqaysa oo laga qashaafo dhul kale qabasho loo aado ama ay qudhaadiyo hamigu qaarad kala joogto uu qanacankaagii ka yahay ciidda qarankeenna aad qaawanaan iyo taariib uga qamaamayso oo weliba qaameer yar iyo qado u roorayso waa waxaynu quus ugu hadhiyo qoomitaal darane ay inagu quulquulayaan badiba qayrkeene maankii qariban baan wixii qoomay garanayne aan qiiq ka baydhiya aqoon qoom naftow darane aan qiiq ka baydhiya aqoon qool naftow darane miyaynaan qaraareen ragwash daba qabteeyahay dhaqan laga qashaafayo iyo caado laga qoofo aan qaas ahaan waayadeer cidina qiimaynin qaayo xushoodkii runtoo qawyo laga tuuro ay beenta qaawani ka tahay qaali aradkeenna isqadarin la'aan iyo dulmiga quruxda loo haysto qalacada miskiinka iyo xasarad qoofalkaba goostay qarqariirka xaaraanta iyo qurs lagaa reebay qarqariirka xaaraanta iyo qurs lagaa reebay waa waxaynu quus ugu hadhniyo qoomitaal darane ay inagu quulquulayaan badiba qayrkeene maankii qariban yaan wuxuu qoomay garanayne aan qiiq ka baydhiyo aqoon qool naftow darane miyaynaan qaraareen ragwash daba qabteeya qaangaad inta guud ahaan daawadayaal waxaynu intaas kusoo gabagabaynaa barnaamijka suugaanta ama fagaaraha suugaanta barnaamijkan waxaan la socodsiinaya anigu waa maxamed xuseen ismaaciil maxamed mooto waxa barnaamijka martii ugu ahaa abwaan maxamuud haybe galaal waxaan uga mahadnaqayaa waqtigiisa uu noo qoray ee uu naga aqbalay inuu barnaamijka u qabto tv-ga area aad baan kugu mahadnaqaynaa abwaan daawadayaal waxaa kaloo halkan uga mahadnaqaynaa guud ahaan mulkiilaha beertan alla aamin iyo howlwadanada barnaamijkeenna ku howlanaa tan iyo intaan sugiman doono barnaamijkan la mid a waxaan idinku dhaafayaa anigu waa maxamed xuseen assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh